kulankii aqalka sare ee maanta ayaa u baaqday hal sano taraawadi taas oo carab badan gelisay gudoonka aqalka sare. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdullaahi ayaa markii loo sheegay in 28 koorumka aqalka sare uu ku furmayay 27 mudane ay joogaan kulanka waxa uu codsaday in la raajiciyo muddo laakiin taasi ma suuragelin in kulanka uu furmo oo xildhibaankaasi ama sanatarkaasi soo ma xaadirin. Xildhibaanada ayaana ugu dambeyntii codsaday in kulanka la furo. Kulankii aqalka sare ayaana gudoomiyaha fursad loo siiyey in sanatarada uu ka hor hadlo. Cabdixaashi Cabdullaahi gudoomiye aqalka sare oo wejigiisa care ay ka muuqatay ayaa sheegay in aan loo dulqaadan karin maanta wixii ka dambeeya in kulanka aqalka sare sanatar oo keliya u baaqdo. Waxa uuna sheegay in lala xisaabtami doono sanatarada kulanka aan soo xaadirin. Sanatar inaan idhaahno kuma maqnaa waxay nala ahayd inay tahay arrin culays badan leh oo eega. Laakiin hadda haddii ay noqotay inay joogto noqoto oo aan xillaysa saarin waxa weeye arrin lagama maarmaana inaan dadka ka xilka gartay iyo kaan garanin duubduubkaasun in loo wado usdaynu ku soconnay aynu ku sii soconnay. Intaasaan horta maanta idin leeyahay. Maanta hal qof la ajligii ayuu shirkii u baaqday. Berri ayaan ka dhiganaynaa. Maya, berri ayaan ka dhiganaynaa. Shirkii sagaalka berri in aad timaadaan intiina nikolkii horeba waa soo xilqaatay berrina waqtiga inta la dhowro sagaalka aan nimaado oo waqti hore waxa inoo yaalla aynu dhammaysanno. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Waa idiin mahadcelinayaa. Shirkuna waa inoo xiran yahay maanta. Intaa kadib xubnihii aqalka sare ee kulanka ayaa goobta isaga dareeray ayagoo muujinayay rajo xumo. Aqalka sare ayaa toddobaadkii 3 maalin kulamadooda caadiga yeesha sida ku qoran xirosaadka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana kulamadan ay yihiin kuwo shaqo oo baaqanaya inkastoo aqalka oo dhan tiro badan uusan ka koobnayn markii loo eego aqalka lamidka ah ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya.